kusoo dhawo barnaamijka Buniyo Book toddobaadkan waa hodanka baahan iyo himiladeedii waxaa qoraa ka xirsi cali xaaji xasan horena qoray buugga la magac baxay mii ilaa madaxtooye buuggaas oo hadal hayn badan ka dhaliyay dhammaan deegaanada Soomaaliya degto haddaba toddobaadkan marti waxaa inoogu ah barnaamijkan inala gorfeenaya yaasiin jaamac yaasiin xalase oo ah aqoonyahan bartay culumta maamulka dawladaha sidoo kale dhaqaalaha macalinna ka ah jaamacadda Hargeysa haddaba yaasiin xalase buugga hodanka baahan iyo himiladeedii ayaan u kala baxaynaa yaasiin kusoo dhawo barnaamijkeena Buniyo Book aad maastay inteena barnaamijka yaasiin oo guda galin marka hore waxaan ku yara furnaa si maskaxda aad ugu yara shaqeyso in yara bunaba la yara cabaa buugina wanagan haysano insha Allah inuu guda gali doona marka bal bunka kugu soo markaas hodanka baahan iyo himilada inteena u guda galin waxaan doonayaa in yar inaad bulshada isku sheegto oo kuma yaasiin iyo taariikhdaada kooban Maxamed yaasiin xalase degan Hargeysa ku barbaaray wax ku bartay ku caruur dhalay runtii baraka ah jaamacadaha dalka marka bahda wax akhriska maktabada qaranka Hargeysa Somaliland National Library ka tirsan sidoo kale meelo kala goobo kale wax akhris ka tirsan maanta madashan waxaan ku joogaa anigoo ah bahda wax akhriska ee dalka hodanka baahan iyo himiladeeda wuxuu ka kooban yahay laba qaybood sida magaca inooga muuqdo marka waxaan doonayaa bal inaad nala wadaagto macnaha guud ee magaca xambaarsan yahay iyo sidoo kale fikradda uu gudbinayo buug qof hodana oo haddana baahan oo waxaan lagu raadin suugaanta silan sugan marka hodan baa qof hodana oo xoolana haysta haddana baahan marka qoraagu wuxuu isku dayayaa in hodantinimada dadku ay haystaan ay qofkaas ka baahan yahay wixii ka baahay bixi lahaa uu tuso oo marka buugkana noqdo waa hodan baatay laakiin ka baahantay garasho la'aan baa jirta marka ay qayb leedahay himiladeedii oo marka noqonaysa aragtida ama hiraalka qoraaga buuggu uu isleeyahay haddii aad adigu talada timaado ama cid aad wadataa talada timaado ama ay cid talada isku aragti noqotaan way mari kartaa himilada bal himiladaas oo qoraala wax uga sheeg marka taas buuggu noqonaya marka waa hodanka baahan ayuu marka magaciisu waxa jira fikrad guud oo gudbinaya fikradda guud ee buuggu gudbinaya wuxuu buugga yoorta kaga duwan yahay buugaagtii hore mar waxa weeyaan buug ka hadlaya nidaamka dawladeed ee Somaliland oo qoraagu isku dayayo in qaab dhismeedka xukuumadnimo qaab dhismeedka xukuumadeena iyo maxay hay'adaha dawladeena iyo adeegga ay qabtaan wasaaraduhu sida ay u qabtaan in wax laga bedelo marka buuggan wuxuu noqonayaa markaas inuu iba furo ama wax iska weydiiyo dood ku aadan nidaamka dawladnimada ee Somaliland taasoo dabada la galaysa dastuurkii marka dastuurka uu leeyahay qaabkan uu dastuurkeenu u yaala ama dawladnimada u taala kadib markii ay 30 sano ama 20 sano soo tijaabinay waxayna geesiin weyday wixii ay doonaynay inay gaarno marka isagu wuxuu leeyahay qaab kale waxa loo maro oo nidaam kale hal la maro marka doodda ugu weyn u furaya ama aragtida ugu weyn u gudbinaya aragtida qoraagu waxa weeyaan inuu qoraagu soo jeedinayo qaab dhismeed ka duwan qaab dhismeedka dawladnimada maanta haysano oo marka aan ahayna maxay ahayd torekii boqolkiiba ahaa madaxweyne ama bio presidential ama aan parliamentary ahayn oo labada mid u dhaxeeyo semi presidential ama qayb ahaan noqonaya waxay noqonaysaa dawladdu in madaxweynuhu awoodana sharci dejintu yeelanayso doodda noocaas oo buuggu furaya marka doodda wuxuu isku xoojinayaa qoraagu in wax fara badan ka sheego waxay noqonaysaa waxa buuggan sidaan ognahay buuggan hodanka baahan iyo himiladeeda oo ka kooban yahay 7 qaybood iyo sidoo kale xajmigiisuna aad u weyn bal nala wadaag 7 qaybood iyo inta page uu yahay waa si wanaagsan buuggu waxa weeyaan 474 page runtii waa buug weyn marka aad eegto waxa uu ka kooban yahay 7 qaybood xagga chapterska ama cutubyadana waa 30 cutub iyo 4 lifaaq qaybaha kala duwan buuggu wuxuu qoraagu kala xushay qaybta koowaad wuxuu ka soo hadlayaa xadaaradaha iyo sida ku sameysmaan xadaaradaha iyo dhaqanka iyo diimaha xadaaradu soo burburaan qaybta kale wuxuu ka hadlayaa dawladnimada nooca dawladnimada jirta sida maxay ahayd mid boqortooyo mid kale talis
mid dimuqraadiya mid isku jirta oo dimuqraadiya haddana authoritarian nooca ayuu kaga soo hadlaya dowladnimada si qofka uu doonayo uu la hadlo markuu hore uga soo sheekeeyo nooca dowladnimo dunida jirta markuu ka hadlo nooca dowladeed ee dadku isku biiraan ama dowladuhu haddii ay federaal tahay federaal tahay iyo way noqonaysaa marka qoraagu inta hore buuggiisu eegaya taariikh iyo hordhac mug weyn oo laga hore looga yiri maxay hayto dowladnimada oo soo qaadanayo inta dhexe oo qaybta ka bilaabmaysa saddexaad waxa uu bartaa ku iba furaya aragtida qoraaga oo loo yaqaano isbedel gun ilaa baara marka qaybtaas dooda qoraagu ay ka bilaabmaysa qaybta loo yaqaano isbedel gun ilaa baara oo markaa noqonaya inuu qoraagu leeyahay haddii ay doonayno inaan baraarno oo aan ka baahi baxno nidaamkan in maanta haysano bartan ay joogno waa in isbedel gun ilaa baara la sameeyo oo ku taxalluqa in dastuurka Soomaaliland wax laga bedelo oo ah in nidaamkeena dawladda maanta madaxweyne ku-xigeen lagu bedelo madaxweyne iyo laba madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne ku-xigeen iyo ra'iisul wasaare sidoo kale wuxuu soo diinayaa nidaamkan ay u taalo dalku maxay ahayd wax walba ay caasimadda ku soo ururayaan in la sameeyo 4 aag ama 4 kilil oo dalka loo qaybinayo in wasaaradaha tiradooda iyo xajmigooda lagu soo koobaystay 10 in wasaaradaha la geeyo goobaha shaqo ahaan ay ku fiican yihiin in aag kasta 3 wasaaradood la geeyo in caasimadda ay joogaan 6 waxay tole wasaaradood in caasimaddu xeer iyo hanaan gaar lagu maamulo qaadato in maxay ahayd tole baarlamaanka tiradiisa la kordhiyo in golaha guurta tiradeeda la kordhiyo oo ay ka yimaadaan 40% maxay ahayd tole dhaqanka iyo maxay ahayd tole culimada 30% aqoonyahan 30% dad xilal waaweyn ka soo qabta dalkan oo ka howlgabay xilalka waaweyn qaranka oo golaha guurta inoo noqdo golo odayaal iyo dad wax karad iyo aqoonyahan iyo dad la jecel dalka oo jira xagga golayaasha wakiiladana doorasho lagu imanayo qoraagu markaa wuxuu isweydiinaya qaab dhismeedka xukuumadda hanaanka maamulka hanaanka dawladnimada iyo waxa loo yaqaan jiritaanka maxay ahayd tooleeyin adeega dawladda sida loo gudbinayo oo uu leeyahay dadka lagu dhaweeyo oo aan wax walba in caasimadda lagu soo ururin aragtida noocaas uu iibinaya xagga hanaanka la qaadanaya duunku qaatay dhaqaale waxa uu leeyahay suuqa xorta qaadana suuqa xorta hadaynu qaadano waa inaan suuqa xorti noqon mid ay 100% dadka ganacsatada dhaqaalaha gacanta kaligood ku haynayaan ee dawladuna bar gacanta ku haysta oo shirkadaha dawladdu leedahay maamulaysa oo ay shirkadaha qaar dawladdu yeelanaysa oo haddii shirkadaha qaarna ay dawladda iyo shacabku wada yeelanayaan oo inay dawladdu noqon dawladdu inay dooshun ka eegto shuruucda oo dhaqaalihii maamulkiisa uu gacan galo private dawladdu waa inay xal soo hadhaa waxna private ku yeeshaan sidoo kalena ay markaa noqotaa suuqa xorta la eega marka xorriyadda lafteeduna aan xorriyad mudlaqa oo la siinay ganacsatada ama say loo fahmay aan ahayn meelahaas uu isweydiinaya xagga maamulka dawlad dhexe dawlad maxay ahayd tolay kila oo noqonay authority iyo dawlado hoose weyn la sameeyo nidaam noocaas uu qoraagu doodiisu hadad akhrido ilaa ay ku qotontaa oo mid kasta uu soo qaadanaya jirita dhibaatooyinka leedahay markuu ka hadlayo madaxweyne kaligiya oo tan imkaan isticmaalna wax ka sheekeynaya inuu awoodda madaxweynuhu kaligiis ka leeyahay wax dawlad madaxweyne ku-xigeenkiisu lahayn baarlamaankana marka uu baahdo inuu awood isticmaali karayo oo ma garanaysa aanay disa loo qaaday adag tahay marka wuxuu ka soo qaadanaya inuu markaa madaxweynuhu kaligii awood xoog yeelanayo ta kale ee baarlamaantarigana in madaxweynayaasha la dabraayo oo kolba ra'iisul wasaare dawlado badan oo dhacaysa Soomaaliya maxay ahayd Israa'iil Talyaaniga wadamada waaweyn laftooda adarka inta soo dawladda isbedelay markay baarlamaanka tirtay marka wuxuu diinay meel meesha u dhaxaysa oo madaxweynaha awoodiisa la kaliya yeelanayn baarlamaankiina dawladda cagaha qabanayn meel dhexe ay nagu soo nimaadna u leeyahay ay markaa dood furaya buugga markaan akhrinayo waxaad moodaa in fikrada anigu aan la wadaag ama buugga akhrinba markii hore igu jirtay isla haddii aad fursad u hesho la wadaagtid bulshada oo ahayd caasimadda inaan lagu koobin wasaaradda ama maamulka guud waayo waxaad arkaysaa wasaaradda xanaanada xoolaha ama wasaaradda kalluumaysiga ku taala madaxtooyada dhinaceeda ama wasiir ku-xigeenka agaasimihii guud dhammaantood dee xagga joogaan wasaaraddana shaqo ahaan looga baahan yahay wax ka baxsan intii buug waxaad moodaa inuu la daran yahay bulshada oo soo gudbinayo fikrado badan oo aqoonyahanka dad kala duwan doonay isbedel ka dhex guuxay waxaa jira dooda ugu weyn as leedahay buuggu furaya oo waxaasoo dhan doodo kala duwan baa furay ka ugu weyn as leedahay uu si weyn yani saameyn dooda weyn ee uu furaya reer Soomaaliland dawladnimada ku furay waxa weeyaan
inuu leeyahay maanta wax la joogo xilligan wax iska weydiin lahayn nidaamka dowladnimo aan haysano qaab dhismeed hadday tahay iyo qaab dhismeedka xukuumadda iyo qaab dhismeedka dowladda iyo qaab dhismeedka maxay ahaydeen golaha sharci dejinta sidii inagu jiraan dooda noocaas oo furaya doodaana kagama tegayo kaliya inuu leeyahay waxaan iyo waxaan hala sameeyay waxa uu qoraagu sheegaya siduu isagu u arko xal ee uu leeyahay hawshan aan haysano saasan xalkeeda u arkaa waa laga yaabaa markaa qofka ka aragti duwan ee marka leeyahay dood uu furaya waxa weeyaan qofka aqoon-yahanka isaguna dowladnimada doonaya wax ka yiraahdaa isaguna dhanka kale kusoo istaagaya ama nidaamka maanta jira ha taageero ama nidaamka duwan ha keeno laakiinse waa inuu markaa isaguna doodiisa ku saleeyaa dee waxaan aan haysanay nidkii ugu wanaagsan yahay caddeynteeda keena hadduu nidaamka kala keeno siduu inoola jaan qaadayo siduu u howlgelaya sheego xagga bartan qoraagu ka hadlayo wuxuu sheegaya xataa heer wasaaradihii uu sheegaya barta uu geynayo uu daynayo in dowladihii hoose sida u shaqeynayeen waxbarashada sidii laga yeelaa waxyaabahaas isagu dooda ugu weyn u furaya noqonaysa waa is iska weydiin maanta in la iska weydiiyo buugani nidaamka dowladnimo ma jiro oo la tacalluqaya in maanta dastuurkeena haddii loo baahday in la furo aan loo furin qof iyo qodob iyo toone si bal guud loo eega ayuu ka hadlaya aada maasta waxaa jira siyaasiyiin markii bandhigan goobjoog ahayn ka fikir duwanaa oo siyaasiyiintaas waxay aaminsan tahay kadib markay xilka ka degaan ama hankoodii markay gaadhaan haddii madaxweyne yahay haddii wasiir yahayba kadib ay buug qoraan waxaanay ku saleynayaan in haddii ay qoraan himiladooda ama yacni fikirkay xambaarsan yihiin in la ogaan karo qofkaas meeshuu socdo taasna sababi karto in xilkii loo dhiibin ama laga soo horjeesto ma la aaminsan tahay xirsi cali xaaji xasan uu ka duwayay sidaas isagu wuxuu aaminsan yahay kahor intaan xilka la qaban ama siyaasadda lagu soo biirin buug la qori karo marka siyaasadda lasoo galo in buug la qoro kadib marka laga degana in la qoro ma la qabta fikirkaas mise waad kaga duwanta runtii qabaa oo dee taariikhda dad soo maray oo xilal ka soo qabtay wadamadooda waaweyn ayaa intii aanay xilka qaban ee siyaasadda ku jiraan ay raadinayeen kursiga dalka ugu sarreeya buugaa qoray markii ay ka fadhiisteen qoray markii aanay siyaasadda soo gelinba qoray oo 3 marxaladood ku sugnaayeen qoray tusaale ahaan oo kale waxaan soo qaadan karnaa madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka iyo madaxweyne Barack Obama ayaa 2004 wuxuu qoray buug la yiraahdo indha adayga rajada 2004 markaa wuxuu ahaa senator buu oo yuha Orisity of Hope baa la yiraahdaa indha adayga rajada haddana muddo kadib wuxuu qoray buug la yiraahdo riyooyinkii aabahay Dreams of my father labada buug wuxuu qoray intii uu senator-ka ahaa riyooyinkii aabahay iyo indha adayga rajada marka waxaad arkaysaa marka barta waxa laga sii arkay dadka reer Mareykan waxa akhristeen oo sii yaqaaneen Obama riyooyinkiisu waa maxay Obama muxuu ku indha adag yahay inuu qabto uu doonaya buugaas way yaqaanaan dadka reer Obama qaar aw codeeyma kuwa kale isagoo wax laga sii yaqaano huis Obama la garan karay ayuu meesha tagay ila buugta noocan dadka qaar waxay sameeyaan siyaasiyiintu qaar way isku soo bandhigaan dowladooda waxay doonayaan waxay sameeyaan higsigooda iyo himiladooda mustaqbalka fog ay ku sii sheegaan waana nidaam dowladdu ay marto marka qofku ka tagana way jiraan siyaasiyiin qora marka ma garanaysaa ay labadaba way jiraan marka qofka siyaasiga ah ku xiran tahay isoo ku noqonayo marka ka fadhiisataad qori isma kursiga ugu sareeya dalka gurigaaga ayaa doonaysaa qori labadaba way jiraan qaar markay ka fadhiisteen qoray iyo qaar markay ku sii socdeen qoray markay fadhiisteen qoray labadaba way jiraan waana wax inta badan dowladdu lagu yaqaan oo la sameeyo aad maasta waxa jira buugan waxa qoray siyaasi xirsi cali xaaji xasan buugan sida inoo muuqata waa siyaasi reer Soomaaliland qoraagu waliba xilal sare ka soo qabtay xukuumaddii hore sida iga muuqatana waxa inta badan saalayaasha ku soo qaadanayo Soomaaliland bay ka kooban tahay waa muxuu yani buugaasi ma gaarsiin isleedahay yani Soomaalida oo dhan way ka faa'iideysan kartaa maadaama af Soomaali uu ku qoran yahay oo qof kasta oo af Soomaali qori kara akhrin karana oo akhrisan karo yani fikradda qaadan karo dawladaha kale ee Soomaaliyeed ee Djibouti Soomaaliya dawladaha kale ba ka faa'iideysan karaan buuglad ha oo de way akhri karaan laakiin de marka aragto buugu wuxuu inta badan ka hadlaya uu de maadaama inuu dowladnimada Soomaaliland buu isku dayayaa inuu challenge karo xoogeedu wax weeyaan qaab dhismeedka xukuumadda Soomaaliland laakiin se meelaha qaar is leeyahay uu taabanaya wax weeyaan markuu ka hadlayo in qoraagu nidaamka dowladnimo intaanu Soomaaliland iyo mid walba wuxuu kaga hadlayaa markuu chapterkeeda joogo ama cutubkeeda joogo uu ka hadlayaa dawlad baarlamaantariya oo baarlamaanku la soo dooranay kadib baarlamaanku soo dhex dooranayo wasiirka koowaad ama ra'iisul wasaaraha taasoo ka hadlaya marka waxa taa soo sheekeynaya
wanaageeda iyo xubaanteeda marka wuxuu markaa ku soo qaadanaya oo kale wadamadu soo qaadanaya kamid Soomaaliya marka wuxuu oranaya Soomaaliya inta badan wax ragaadiyay maamulkeeda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha isku dhaca taasuna ay keento inuu ma garanaysaay xagga baarlamaanka uu madaxweynuhu soo raali gelin kulba ra'iisul wasaaraha bedelo culays kaga imanaya taasuna ay keenayso in dawladdu socon marka qaar wuxuu soo qaadanaya wadamada isticmaala sida Talyaaniga iyo maxayada Israa'iil iyo umar walba baarlamaanku dawladdu ay dhacayso dawlad cusub la gelinayo doorasho la geliyo haddana dadkii la weydiisanayo cod ay dadkii ku siiyaan marka Soomaaliya markuu ka hadlayo uu soo qaadanaya marka dadka reer Soomaaliya maadaama ay nidaamkooda iyo deemkaas ku socdaan dadku ay dooranayaan baarlamaanku isku sii dooranayaan waxa noqonaysa marka in iyaga laftooda qaybta ka faa'iideystaan buuguna sidiisaba marka laga tago dadka dawladaha marka qaab dhismeedka dawladaha waxa uu ka faa'iideysanay qof kasta oo baranaya culunta siyaasadda iyo maxay ahayd toolay hogaaminta wuxuu baranaya noocyada dawladeed buu soo qaadan inta hore dhan qoraagu inta badan wuxuu isku dayayaa in noocyada dawladda dunida ka jiro dhan soo qaato mid kastana uu ka waramo wanaageeda iyo dhaliisheeda marka taana waxa isleeyahay qof kasta oo maanta wax ka garanaya ama wax ka baranaya waa buug anfacaya aan isleeyahay oo qof Soomaaliya anfacay way buugta hore Soomaalida qortay waxay jireen ama buug laga qoray suugaan hore ama taariikh hore ama qof iska sheekeynaya biography-giisa oo taariikh nololeedkiisa ka sheekeynaya ama ka sheekeynaya maxay ahayd toolay dhacdo ogaa laakiin kan wuxuu ka sheekeynayaa dawladnimada iyo sida ay tahay marka maadaama qofkuna waxaan cilmi yahay qoraaguna meel badan soo xigtay oo ilaa 23 reference ay ku yaalaan buugga qofku markuu intuu dhiganayo ardaygu uu ka faa'iideysan karaa marka yani waxa weeyaan si guud qof kasta oo Soomaaliga yaqaana Soomaali ku hadla akhrin karana iska dhaxarka oo iska faa'iideeya oo iska dhaxarka kara buuga waxa Yaasiin waxaad ka mid ahayd dhowr qof oo qoraagu u igmaday in buuga ay soo horaan akhriyaan intaan la soo bandhigin maxaa leedahay kalsoonida leeg buu qoraagu kugu qabaa oo aad kaga duwaneed dadka kale intaas oo akhriyay yani buugta Soomaaliga waliba ku xil والله su'aasha jawaabteeda waxa toos u garan lahaa kulay qoraaga buuga oo isagu lahaa xulashada saddexdii qof oo garanaysaayay bandhiga buugiisa oo xushay isaga kulay jawaabta garan lahaa laakiin waxaan isleeyahay inuu maadaama bahda akhriska ee kamid ahay maxay hay'tolay Siraya Library waxaan sidoo bartaas unba keentay inuu markaa ay xusho laakiin jawaabteeda saxda wax isleeyahay qoraaga ayuun baad garanaya sababta uu xushay laakiin wax isleeyahay la bahda akhrisad kamid tahay inuu ku soo xushay aad u maastan dhowr kolay gabagabadii barnaamijka ku sii jirnaa dhowr su'aalood baan noo haray waliba aad u yiri su'aalahan waxaan ognahay buugga inuu ka hadlayo dawladnimo iyo dawlad maamul wanaag iyo yani ummadda sidii yani u horumari lahayd kolay waan ognahay Soomaaliyeena waliba Soomaaliya iyo Somaliland khilaafaad badan baa ragaadiyay waliba mar badan soo noqdaan wali xal gaar laga gaarin buugga ma taabanaya xalkii laga gaari lahaa Soomaaliya iyo Somaliland wada hadalkooda inay Somaliland guulistaag noqoto inay isku biiraan maxaa yara taabanaya markuu qoraagu ka hadlayo noocyada dawladeed ee dunida jira si u dhisan yihiin ayuu wuxuu ka hadlayaa mid kasta hadii markuu ka hadlayo hadii in maxay ahayd tolay dhici lahayd in labadan wadan mar isku noqdaan qaabka isku noqonayaan oo confederation federalism presidential waxyaabo noocyo fara badan noocaas marka wuxuu oranayaa hadii confederation baan malaynayaa inay qayb ku hayd tala bixinta ma garanaysaa uu isleeyahay laakiin mar walba qoraagu waxa uu door bidayaa Soomaaliland in nidaam wada hadal ku kala gurtaan ay ku kala noqdaan laba dawladood oo walaala oo jaara oo wixii laba dawladood darisi kala lahaan jireen marka waxaad arkaysaa wuxuu isagu doodayaa wax loo yaqaan goon istaag maamul waxa ay sameeyay wuxuu ka hadlayaa Soomaaliland markuu maca Soomaaliya wada hadaladeeda isagu qayb weyn ka soo qaatay ogaa way ku jiraysaa haddana tal lafteeda wuxuu ka hadlayaa hadaa dunidu si ictiraaf u raadsanaysa Soomaaliland ka wada qodob soo taxaya marka waxaan isleeyahay hadii ay dhacdo wada hadalada buu u arkayaa xal laakiinse si la isku noqonayo ma arag wali meel waxa jira buug hore u qoray xirsi calaashan oo miila madaxtooyo la dhaho buuggaas runtii saameyn badan yeeshay buugga ma akhrisay oo ma egtay dadku waxay ka sheegayaan kale dadyo badan baa dhinacyo kala duwan ka soo kala istaagay buuggaas qaarna khalad u arkeen qaarna sax u arkeen buugga ma akhrisay buugga waan akhriyay faala qiimo badan oo uu ka sameeyay Maxamed Saleebaana
waan arkay oo waan akhriyay isagana faaladiisaas oo nuxurkii buugga ahayd buugga qayb ahaan intiisa badanna waan akhriyay wala waan dhamaysan kole buuggaasi maadaama waxa buug uu kaga waramayay isaga taariikh nololeedkiisii mid siyaasadeed middiisii dhalinyaro middiisii waxbarasho iyo middiisii maxay shaqo iyo barta kusoo shaqo bilaabay iyo waxaan qabaayun de qofku waxa weeyaan isaas ka sheekeynaya marka waa laga yaabaa qofka wax la ogaa ama si wax u ogaa inuu dhahdo saa waxa uu sheegay uma jiraan kii la ogaa way wata laakiin dadku de inta badan buugta taariikh nololeedkiisa waa buug saasun buu la mid ahaa taariikh nololeedkiisa ka hadlayay waxa xiisaha gaar ah u yeelayna wuxuu ahaa buugga maadaama uu ka qoray xilli siyaasadda Somaliland dabeeshadu yar kacsanayd oo doorashadii kadib ahayd isaguna waxa de wasiiradii barigii October 2015 iska casilay soo wasiirka madaxtooyada marka waxa loo yar arkayay inuu bartaa uu sheekooyinka kaga sheekeeyay qaybta iscasilaadii iyo doorkiisii dawladnimo in dadka qaar si yaaro fara badan uga hadleen runtiina waxyaabaha buugga qiimo yeela waxa weeyaan in dadku si kala duwan wax uga arkaan hadii buugga de si wax loo wada arko xiisa ma yeesho marka buug kasto oo adduunka yimaado oo xiisa loo leeyahay waa buugga ugu akhriska badan ama buugga ugu iibsiga badan waxa weeyaan wax ku jira wax lagu kala aragti duwan oo buuggaas sheegayo fariimo noocaas taas marka buugga ka dhigaysa in noqdo buugga ugu iibsiga badan leh marka buuggaas sababta buugga ugu caansan noqdo waxay ahayd sheekooyinka ku qoran uu qoraa ka sheekeeyay oo kaga warramay markii madaxweynaha joogay madaxweynihii waqtiga isagu la shaqeeyay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo taasaan isleeyahay way keentay kana maadaama uu higsi iyo himilo yahay ama himiladiisi yahay kulli ciidana ma daneenayso buug lagu abuuro in qofku wax ka faa'iideysto weeyaan qoraa xirsi cali xasan siyaasi reer Somaliland laba buug maraya doonayna buugaag kale qoro oo isleeyahay buug kale insha Allah soo saar sanadada soo socda waxaan doonayaa su'aasha ugu dambaysa maxaad ka aaminsan tahay xirsi cali xasan iyo fikradaad ka haysto wallahi de waxa weeyaan hogaamiyaasha xisbiga mucaaradka wadani ahaana wasiiradii ugu awoodda badnaayee maxay ahayd tolay soo maray wadanka oo madaxtooyada waxaan aaminsan waa siyaasiyiinta dad fac kasta wuxuu leeyahay siyaasi marka eegto Somaliland ama Soomaaliya waxa la yiraahdaa 40 sano siyaasiyiin cusub baa dhalatay siyaasiyiintaas uu ka mid yahay aymanka wixii ka dambeeyay siyaasiyiintii waa wilaayada la yaqaanay aymanka madaxweynaha aymanka iyo madaxweynihii hore iyo ku sii jiray iyo gudoomiyaha xisbiga wadaniga Faysal iyo siyaasiyiinta cusub ee ku soo xigta aan isla yahay de waxay noqonayaan hoggaanka iyo mustaqbalka ummadda ayuu ka mid yahay dadku maadaama uu ahaa de wasiir sidoo kalena ahaa wasiir awood badnaa muddadii uu xilka hayay dadku madaxileedkiisa waxa uu controversial ama waxba ku kala duwanaayeen baa jira oo de waaga jirtay oo ma garanaysaa dadku arkayeen haddana siyaasi kasto caana ama dadku ay aad u hadal hayaan waxa ku tusinaysaa inuu saameynta toban ee uu ku leeyahay awoodaha iyo maxay ahayd tooy masiirka ummadda marka waxaan leeyahay siyaasiyiintaas u soo baxaysa wadanka ee maxay hormoodka u ah ayuu ka mid yahay ee da'da aan isleeyahay kontonka iyo 60ka ay u dhaxaysa oo kontonka ummadu xun marka la gashay ama dhowr iyo kontonka maraysa ayuu ka mid yahay oo inta badan hadda wax la yiraahdaa xilliyada dadku marka ay doonayaan isbedelna sameeyaan da'ah lagu sameeyaa marka waa siyaasiya noocaas aad bamaasta guud ahaan waxaan filayaa buugga su'aal intaas ayaan buniyo buug kale todoba soo diyaarinay waxaan doonayaa adiga ka faa'iideysanaya barnaamijka buniyo buug fariinta aad u gudbinayso waayo waxaan ugu xiran dad badan oo wax akhrista doonaya inay buugaag qoraan fariinta u diri lahayd dhalinyarada kala duwan ee doonaysa inay wax qoraan ama wax akhriska ay aan wadadii u mari lahaayeen qaar badan aan yahayn qaarna ay hayaan laakiin dhibaatooyin la soo wajahay fariinta ugu dambaysa aad u diriso dad ma san tahay kullay waxaan isleeyahay wax qoridda waxa ka horeysa wax akhrinta anigu qoraamayhi laakiin se waxaan ay bahdo wax akhrisata oo inta badan wax akhrista haday si wadara wax akhristaa haday kali wax akhristaan waxa dadku ku dhiirin gelin lahaa waxa marka hore qoraan noqon kartaa wanaagsan marka akhrista wanaagsan noqoto ee akhrido buugaagta dadka maxay dooda dhalinaya noqoto ama buugaagta ay dood cilmiyeed dhex maraysa keenayaan buugaagta inta badan wax loo yaqaano deyn cilmiga ah cilmi dood dhalinaya akhristo qof uu qoray
inkastoo ay fiicantay buug kasta inuu qofku akhriyo hab akhrisku aanu xadud lahayn haddana waxaa odhan lahaa in wax la akhriyaa waa muhiim iminka waxaa jira dee Somaliland in qofku gurigiisa wax u akhriyaan haddaa 5 qof iskugu timaadaan oo midkiima tiraadaan buuggaas soo akhri hataa markaad akhridaan muddo waxaad ogaanaysaa habkood wax u akhriyaysaa inuu duwan anigu tusaale ahaan oo kale 2018 baa markii waxaan si gooni baan wax u akhrisan jiray shakhsiyana markii maxay ahaydeen kooxdan wax akhrinta waa yaarag leeyahay maxay ahayd toolay akhris wadareed waxaan u jeedaa Zealand Library maktabada qaranka buugii ugu horeeyay akhriyo waan xasuustaa waxay ku tusinaysaa marka nimka bariga markan akhriyo imika markan is eego way aragnimo fara badan baan ka dhaxlayso buugga xataa loo soo jeediyo marka waxaan oran lahaa anigu qofku inuu qoraa noqdo waxa ka horeysa in akhrista wanaagsan noqdo marka akhrisku de wuxuu ku siinayaa cimri aanad ogaateen 100 sano waxaanad ku ogaateen mad ku ogaanaysaa inaad hal buug akhrido marka wax akhrisku waa muhiim wuxuu akhrisku kordhiyaa fahamka wuxuu kordhiyaa cilmiga waxa uu abuuraa qofku dooda sidoo uga qayb galay wuxuu abuurayaa qofku kalsoonida uu mowduuc haduu ka hadlayo uga hadlayo ayuu siinaya marka wax akhrisku waa cilmi dhaba haddaad jaamacad ka baxday haddaad dhigato haddaad iskuul ka dhigato buugaagta ku khusayay jaamacadda iyo lagu dhiganayo syllabus kun maaha ma buugaagta kale waan akhridaa wax akhriska muhiima kulli qofku markuu akhrista wanaagsan noqdo buu qoraa wanaagsan noqonaya kulli talada qoraaga ayaa bixinaya dib u qoraataan waa qoraameeyay maxaa leeyahay qofkii qoraayun baad ma bartaas soo maray talada bixin uu akhristaano akhrisku ma kulli dhiirigelinaya marka waxaan inta ku dhaafay barnaamijkeeni buniyo buug oo toddobaadkan marti noogu ahaa Yaasiin Jaamac Yaasiin Calase runtii takhasuskiisu yahay maamulka dawladaha iyo sidoo kale dhaqaalaha oo kamid ahaa dadkii nala falqeynay toddobaadkan intaan ku kulmi doono barnaamij la mid ah waxaan idinku dhaafayaa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh